halkani waa mid ka mid ah goobaha lagu kobciyo aqoonta bulshada balad xaawo. Waxaa lagu bartaa xirfado kala duwan, kuwaas oo intii ka faa'iideysata ay hubaal tahay bilowga nolol ka duwan tii hore. Ku dhawaad 500 oo arday oo ka kala yimid degmada balad xaawo iyo deegaano ka baxsan ayaa halkan u ah maxadka Sayid Maxamed Cabdulle ka barta farsamada gacanta sida harqaanka, ilaansaarka, korontada, biyogelinta, makaaniga baabuurta iyo xirfado kale, kuwaasoo dhammaantood xirfado shaqo ardayda ka baxdana u abuureysa shaqooyin ay noloshooda ku dabaraan. Waana xarunta kaliya lagu barto farsamada gacanta ee degmada Balad Xaawo. Qaar ka mid ah ardayda halkani ka barta farsamada gacanta ayaa iga waramay waxa ay bartaan xilli aan ku booqday, ayagoo ku guda shiray xiisadahooda maalinlaha ah. Bismillaah, magacaygu waa Uwax Cabdullaahi Maxamed. Waxaan u imaaday halkan inaan cilaan saar barto. Haddana alxamdulillaah, heer sare ka maray alxamdulillaah. Faraqi weyn ayaa ii dhexeeyay, maasha Allah, waxa maan garanin. Haddana alxamdulillaah, meesha cilaan ku arko oo si fiican u sawiri kara meel walba ahaato. Waxaan barnaa halqaanka. Halqaanka wuxuu kala baxaa laba qaybood: qayb practical ah, qayb theory oo qoraal ahaan ah. Waxaan kow ka imaanayn meesha waxba maan aqaanin. First one waxaan baray sida lugaha loogu wada halqaanka qalabkiisa, sida dunta loola xiriiriyo. Kadib waxaan baranay dharka kala duwan sida diracyada isku joogyada, diracyada caadiga, diracyada fashionka, goyi dirac caadi ah, goyaasha sariirada, isku deysyada, xijaab iyo shukooyinka. Walaa run ahaantii meesha ma ka imaanayo waxba maan aqoonin. Haddana maasha Allah, waxaan samayn karaa qayb shaqo abuur. Maantaan suuqa tawa waa shaqaysan karaa, wax walba waa tuli karaa. Sida meeshan waxaan ugula baraa fashionka kala duwan, maasha Allah. Hadda waxaan marayaa qaybta xijaabada cabirka ah. ICT ayaan ka bartaa, ICT qayb certificate-ka ayaan bartaa. Laba qayb u kala baxaa, diploma iyo certificate. Waxaa bartaa qayb certificate. Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeyay marki la keenay anoo computer. Hadda qaybta computer-ka bartaa ICT-ga. Marki la keenay computer wax aan ka aaminsanahay, hadda waxaan ka aaminsanahay way kala duwan yihiin. Waxaan bartaa qaybta solarka, waxa u kala baxdaa saddex oo solar iyo electric iyo plumbing oo biyogelin iyo solarka solar system ah oo ka faa'iideysta cadceedda iyo korontada caadiga. Maamulaha maxaadkan Macalin Xuseen ayaa iga waramay aasaaska xaruntan, isagoona sheegay inay arkeen baahiyaha bulshada Balad Xaawo ay u qabaan farsamada gacanta, taasna ay keentay inay xaruntani ka hirgeliyaan. Waxaana inta badan laga dhigtaa laba qaybood oo ah farsamada gacanta, waxa loo yaqaano vocational skill training, iyo qayb academic ah. Farsamada gacanta marka waxay ka kooban tahay qurxinta dumarka oo waxa loo yaqaan af Ingiriiska beauty saloon, qayb harqaan ah oo clothing and textile, qayb waa alxan, qaybna waa qaybta korontada, qaybna waa qayb maartay korontada laga dhigo cadceedda solar systemka loo yaqaano, qaybna waa cilad bixinta iyo hagaajinta gawaarida wax loo yaqaano automotive mechanic, qaybna waa qayb ku saabsan dhismaha guriga iyo designkiisa masonry and interior design ayaa loo yaqaanaa. Qaybna waa qayb biyogelin ah oo plumbing, qaybna waa qayb cunikarin ah oo loo yaqaano catering and hospitality. Intaas waxay marka ay ka kooban tahay qaybta technicalka, iskuulka technicalka loo yaqaano faculty of technical. Waxaa jira marka qaybta academiga ah, qayb ay maaragtay waxay ka kooban tahay iyadana laba qaybood, qayb loo yaqaano qayb loo yaqaano faculty of health oo ay hoos imaadaan afar iskuul, waa qayb sheybaar iyo qayb caafimaadka bulshada oo loo yaqaano public health, qayb nafaqeynta nutrition and dietetics, iyo qayb umulisnimo ah midwifery. Waxaa jiri jirtay inta badan qaymada farsamada gacanta sida faryaamada, qaybta ilaansaarka iyo harqaanka bulshada gedo waxay aadi jireen Mandera, magaalada u soo dhow ee inta badan ay ganacsi mise inay maartay dharka mise gabdhaha isku soo qurxiyaan. Weliba marka xilliyaha arooska waxaa dhici jirtay marka gabdhaha in inta laga qaado cabaar maartay boodharka uu iska dhib badan yahay in facilitationkiisa gudbintiisa waqti warqad iyo wax la helo aad u dhib badnaan jirtay. Anagoo marka baahidii aan rabnay inaan maartay aan dadkii aan ka bixino ayaa qaybahan aan ku soo kordhinay macadka. Waxaa marka meesha inta badan bulshadii ka degay culayskii farabadnaa oo ay u aadi jireen maartay baahidii dhankaas ay u aadi jireen oo taasaa kuu ka ahayd. Oo hadda waxaad arkaysaa marka bulshadii dhankii kale Balad Mandera jirtay ay waxay usoo gudbayaan dhanka Balad Xaawo oo iyaga naftirkooda maartay fashion design halkan macadku uu ka bixiyo inay ka bartaan
ay u imaadaan taas markuu waxay fududeysay marka in anaka naftirkeena aan maartay jaarkii aan la macmiilno oo iyaga naftirkooda baahidii maartay aan ka kaafin karno waxaad arkaysaa marka macadka baahidii beled gobolka inuu kaafiyey oo weliba haddana maartay uu sii kobcinayaa baahidii jaarka ah maxamed cabdi beriye warbaahinta shabeelle degmada berd xaawe gobolka gedo